ورغور لو كسو بحي بوليس كمامو لكا سومالي لان واحا لغو سببي يحرقي لوغي استي فنانات سوماليات اقباد عرقسن لغو مقاعاو تاس وكمدا فنانين تا سوماليات كسوغن مقالات هرقيسة تاس او الحقيجين حبسك لو تحابي مركا كواد بوليس كو واحا او سر رسمي او حقيجي حرق فنانات داسي او لغو حري مقالات هرقيسة سومالي لان سوابتون واحا يكو شايقين انا يسمايسي واح مركاسي كبحسان لقن كسوبان واسيدا لغويني واركن كسوبحي علمات البوليس كي مامولك السومالي لان سيدو كل واحا يشيغين حبسيغ اني كسو جولي دونتو الى امر دنبو واح فافاينو انتا سيدا في سنة ما يسان بيحنين فنانات السوماليات اقواد اركسان لغو مقعابو ما المركي اقوه ريسو هرقيس لغو حيرو فنان سحوفي اما قوفك لغو سامين كل براه بلشد اي حتى سياسي مرقون كهد لي حالة السومالية oo markaasii magaaladaas lagu xiray sababta lagu xiray ugbad aragsan marka dhinac ka sagayay waxay u muuqanaysaa in maalmihii ugu dambeeyay bartiida TikTok ee social media qaybta ka ay ku muujinaysay ama soo dhigaysay muqaalo iyo heeso ama guud ahaan fan ku saabsan Soomaaliya waxa ay saacado ka hor bartiida TikTok ee mid ka mid ah ragga farsamayaqaanada ah ee heesaha ka shaqeeya ay soo wada duubeen muqaal ay markaasii ku sheegaysay in Muqdisho ay tahay hooyadii dalka isla markaana tahay lama huraan waana sababta la isdhihi karo waxa ay sababsatay xariga u baad aragsan oo hadda markaas xabsiga ku jirta fanaaniin ku soo hargeysay kuwa kale ayaa wada dadaal ku aadan sidii maamulka Soomaaliya naga hadli lahaa siidinta fanaanada Soomaaliyeed oo sidoo kale dhawaan baahisay hordhaca hees ay sheegtay in muddo kooban gudaha ku soo bixi doonto dadaalada way soconayaan sidoo kale waxa jira rag iyaguna ka howlan sidii markaas xabsiga loogu soo dayn lahaa fanaanadaasi oo xabsiga hargeysa caawa ku yeenisa kadib markii heeso Soomaaliya markaas looga hadlayo Muqdisho lagu amaanayo ay markaas aadii ugu dambeys ka doortay dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada ayaa waxa dhaxdooda ka dhex jira loolan aad u xoogan oo lagu kala markaas garnaqsanaya hargeysa iyo Muqdisho waxa la xasuustaa dhawaan in dhalinyaro isoo risaag ku sameeyeen bandhig fanaad oo hargeysa ku qaban lahaa fanaanka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Dayax Dal Nuurshe kaas oo markii dambe u weeciyay Muqdisho.